kulan weeye kadiskani aqoontaada koriyo kobciyo garaadkana kalsoonidaad ka dhugataad kasbataakoolkaasoo khaladkana kuu kaba hakayrkeerin kulicow kabashkabasha keenina kurbad iyo kabuubyada koorada ka soo xidho kolka labada kooxood kalamaan su-aalaha kadiyaan jawaabaha kolidaada kaydkii hore kugu siiyiin kalamiyo ka soo saar kalgacaylka xiisaha habeenkaa kaliya laab kooxdii la hoyataa hurdadoodu waa kaaf asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu anigoo ah macalin ka mid a macalimiinta iskuulaadkaad wax ka dhigataan gaar ahaan dugsiyada sare ka howlgala aad baan inu ku faraxsanay aqoontaad soo bandhigteen waxaana ku bilaabmaysaa maansadu sida tan durdur weeye maansadu ninba dacal ka eego dareenkii ka dhiibto mar kaleyta waa dahab aanay dowlad gadi karin waa daliil aqoonyahan annadii hatay laabtii oo isku day dadaalkay horta dowlad baan nahay dal jiro dadkiisa leh dan wadaag bahoobood danta qaran midaysoo darisnimo wanaag iyo door kala dambayneed ilaah deeq u siiyo deriskood ku dhaafa dowladnimo sugan oo dastuur lagu hagaayiyo madaxweyne daacada deriskeen ku dhaafnoo darajaan u leenahay dardargelinta aqoonyahan haldooroo duhur iyo habeenkii bulshadooda danaheed madna aan ka daalayn deriskeen ku dhaafnoo darajaan u leenahay dardargelinta howlaha dib u dhigaha noloshiyo jahli lala dagaalamo cilmi loo dareero da'yartiyo barbaartuna dugsiyada ku aadaan deriskeen ku dhaafnoo darajaan u leenahay waxba yaanay doodani dareenkayga jiidane aan soo dabaale da'yartii dalkaygaay berri dowladdeedaay nin dardaarmay baa yidhi dugsi ma lix qabyaaladi waxay dumisa mooye ana diidi maaye dood waxaan ku leeyahay dub udhigaha noloshiyo jahli baa ka sii daran wasalaamu calaykum dhammaan madaxda ka soo qayb gashay oo ugu horeeyo maamulayaasha dugsiyada maxamed cali dayib iyo dugsiga axmed cali toor oo fainalkii iskugu yimid nasiibkii qofku siiyo waxaa ku qoran number one number laba waaye laba arday baan u baahanahay waaye tus haye aniga igut waaye kan number one waa dugsiga maxamed cali dayib ayaa su-aalaha loogu horweydiinaya horta kii muddo inoo soo socday ayaa maanta inoo soo gabagaboomaya labada iskuul axmed cali toor iyo maxamed cali dayib shuruudaha tartanka hore aad u hayseen su-aashu halkaasay kaaga soo bixi doontaa laba daqiiqana su-aashu waa 2 minutes ama laba daqiiqo marka labadaa daqiiqo dhexdiina ayaad ka tashanaysaa markaad isla garataanta saxda ah ayaad hal arday ka dooran doontaan ama hal arday baa idin kici doona halkaa arday baa deeta jawaabta su-aashaa ka jawaabi doona markaa inay sax iyo qalad tahayna halkaasay nooga soo wada bixi doontaa waxaynu ka horreysiin doonaa maadada tarbiyada waa laba su-aalood iskuulkii markaa ku horreeyey wuxuu kala dooran doonaa su-aasha koowaad iyo su-aasha labaad su-aasha labaad ansima jaamaca kana socda dugsiga maxamed cali dayib haddaan su-aashaa jawaabteeda isku dayo waa eeda waaye ardaydaasi ka socota dugsiga maxamed cali dayib waxa ay dooratay eeda marka eeda ayaynu wadaegaynaa su-aashaasi saas ayay sax ku tahay waaye dugsiga kale axmed cali toor waxaa u soo hadhay su-aasha koowaad su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa bismillah anoo magacaygu yahay farxiye maxamed yuusuf kana socota dugsiga hoose dhexe ee axmed cali toor haddii aan su-aashaa jawaabteeda isku dayo waa sii waayahay ardaydaasi waxa ay dooratay su-aasha siida marka waynu wada eegaynaa su-aashaas saas ayay sax ku tahay bismillahi raxmaani raxiim dhammaan madaxda sharafta leh kasoo qayb gashay xafladda xidhitaanka tartan aqooneedkii soo socday bishii maarij ilaa bishan lixaadan joogno tartankaasoo kasoo qayb galeen 20 dugsi oo hoose dhexa ah
aan u qabannay caasimadda Hargeysa. Maanta waxaa la taagay finalkii labadii iskuul ee ugu dambeeyay Axmed Cali Toor iyo dugsiga Maxamed Cali Dayib. Run ahaantii intii ka fadhiyay ardaydu aqoon ayay muujiyeen, iyo intii uu socday darta kaasiba waxaa lagu kala baxay dhibco aad u yar baa lagu kala baxay. Mararka qaar waxay nagu qaadanaysay inuu labada tiim ee marwalba tartamaya kala saariddoodu ay waqti nagu qaadanaysay. Taas waxay muujinaysaa aqoonta ay ardayda dugsiyada dowladdu ay juhdiga iyo dadaalka geliyeen maamulayaashooda iyo macallimiintooda. Aad baad umahadsantihiin. Waxaa halkan maanta finalkii isugu yimiday labada dugsi hoose dhexe ee Maxamed Cali Dayib iyo dugsiga Axmed Cali Toor Eegas Malka Durduro. Tartankaasi waxaa markii hore uu ku furmay 40 dugsi oo isugu jira maxaan ku dhahay dugsiyada dawliga ah iyo dugsiyada gaarka loo maamulo ee dugsiyada barefadka loo yaqaanaa. 40 dugsi bay ka koobnaayeen. Dee waa la tartamayo, haddii la tartamana tartanka ninba meel buu ku hadhaa. Isagoo soo dadaalay, diyaargarow fara badan soo sameeyey, haddana waxa weeyaan tartanka ninba inuu ka soo gaadhaa marka meel loo tartamo. Waxay Ilaahay mahadiyeen marka koowaad aynu ku tartamayno aqoontii muddada dheer waxa weeyaan aada soo baranayseen ay macallimiintiinu wax idin soo barayeen. Inaynu wanaagga inta halag ku tartamayno ayaa horta wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Maamulayaasha dugsiyadana inay tartamada iskuulka dhexdiis ay badiyaan oo min heer ardayda hoose ilaa ka ugu sareeya guud ahaan tartamadii iskuulka gudihiisa lagu qaban jiray ay la soo celiyo oo la xoojiyo haddii ay jiraanna. Marka ardayda labeenta ah ee iskuulka dhexdiisa ka soo baxda ay wasaaraduna si guud iskuulada oo dhan sida maanta tartankan gunaanadkiisii aynu u fadhino oo kale ay wasaaraddu qabanaysaa. Qorshayaal waaweyn bay wasaaraddu ka yeelan doontaa si loo horumariyo dhiirigelinta maxaan ku dhahay ardayda iyo macallimiinta iyo iskuulaadka. Sidaan soo sheegnay, 20-kii bishii 3-aad 2021 ayuu soo bilaabmay kadiskeenani. 40 dugsi waa ka qayb galay oo isugu jira iskuulada dawliga ah iyo kuwa gaarka maxaan ku dhahay ee loo maamulo. Falilaahi alxamdu, maanta waynu gabagabadii taagannahay labada iskuul ee Maxamed Cali Dayib iyo Axmed Cali Toor Eegas Malka Durduro ayaa isugu soo hadhay oo bal qudrada Ilaahay degmo kaliya ka wootirsan. Degmada 1-iyo-30 May ee maxaan ku dhahay gobolka Maroodi Jeex magaalada Hargeysa ee caasimadda ayay labada iskuulba ka tirsan yihiin. Waxa isaguna kolay tartanka kaalinta 3-aad galay dugsiga hoose dhexe ee maxaan ku dhahay Sheedaha ayaa isaguna kaalinta 3-aad ee tartankaasi galay. Runtii labada iskuulba dadaal fara badan iyo diyaar garow ay macallimiintooda iyo maamulayaashoodu ay soo siiyeen iyo dardaaran fara badan waxaad moodaa in badan in geesaha waxa weeyaan la istaray oo raggu iyo tartankaasi la isku barbar dhacayay. Wareegii 1-aad labada dugsiba maxaan ku dhahay way isku barbar dhaceen. Waxaa timiday haddana in su-aalo dheeriya lagu daro oo wareeg kale lasii galo. Kaasi ayaa timiday in waxa weeyaan ciddii Ilaahay uu calaf ugu daray inay ku guuleystaan maxaan ku dhahay tartankaasi oo nasiibku uu raaciyey ayaynu halkan ka sheegay iyo labada iskuul dhibco ay kala heleen. Dugsiga Axmed Cali Toor Eegas Malka Durduro waxa helay 18 dhibcood buu helay oo uu ka keenay tartankaasi, halka dugsiga kale ee Maxamed Cali Dayibna uu ka keenay 20 dhibcood uu ka keenay. Marka waxay guushu raacday dugsiga Maxamed Cali Dayib ayaa waxa uu noqday dugsiga horyaalka magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland dugsiyada hoose dhexe, halka dugsiga Axmed Cali Toorna uu ka noqday dugsiga isna kaalinta 2-aad ku hogaamiya maxaan ku dhahay dugsiyadaasi. Waxaa isaguna la xusayaa dugsigii kaalinta 3-aad galay ee dugsiga hoose dhexe maxaan ku dhahay Sheedaha. Waxaa halkaa ka muuqda dadaalada ay sameeyeen iskuulladii dawliga ahaa maadaama ay tartanka kula jireen, iskuulladii gaarka ah ee Barefad iskuuliska ay kula jireen, haddana
fikti ugu sareysay dugsiyada isku soo haray ay yihiin iskuuladii dawladda maxaan ku raayay ay yihiin waxaan isaguna halkan ka xuseynaa dugsigii intii tartanka socday koobka akhlaaqda qaaday oo dugsiga hoose dhexe sheekh muuse ducaale ahaa ayay isaguna aynu xuseynaa guntii iyo gabagabadii waxa weeyaan tartanka marka uu dhammaado waa la isambaleeyaa marka dugsiyada tartamayay sidii doorarkii horeba laydiin soo hambaliyeeyey inaad ishambaliyeysaan maxaan ku dhahay guusha iyo libintuna waxay ku jirtaa in la yskaga garaabo maxaan ku dhahay libinta iyo guusha la yskaga garaabo idinkoo wada walaalo gacmaha ishaysta halkan waxaynu ku guddoonsiin doonaa marka jawaa'istii dugsiyadaasi ay mutaysteen